دكتور مهد جراد حسن وانين كان دلنيرادا اه ايدين موقدا طبعا قاركين ولغا يبا ان موقال كيسا ادكو اركتين براه برشدة حلي مركاسي كموقتي دروف اد اوحوغن اسلام مركان اوحرنا مقفاها ليبيا وحان اليسو قدبين يا شاكدا دكتور مهد اوحريد دي سهلي جوغانا ماانتا دلكيسو هويو دكتور مهد جراد حسن مقدشة ايو كبر باري وحكو برتي اسوه جامعة دكا غبحي علمي قدوين تي قلينكا وحاو شان سانوسي بلاش اه اوغو شقيني قار كامي دا هسبتالة دا اوغو اوين مقدشو اسوه فلاني المالين اون او نقضو نين مشاري اه اوهلو وحاو كماري ريرك او كدشي او اها دنير رجب دان ولهاي وحاو قو سو يساقي بلاو بساند كان او او كتهريبي دالكا ماركي او كعاقي هيكسيجي ولهاي iyo in dalkiisa iyo dadkiisa oo ugu shaqeynaysi bilaash ah in uu ka abaaleero mar uun waxana sabab u ahay in uu doorto tahriibka sida tan aniga walaahi hooyaday horta yaabahay mar kale sigaan oo yar hooyadeena way geero talaan u xaristo rasoonkaas oo ka horay marka hooyaday abaheena aniga kaliye ayaa yaan iska dhalin hooyadeena ilmo kala dhashay oo aan kala abanahay hooyada abaheena xoolaha ilmo kale oo aan isku hayaan ahayn marka labada rarba aniga u weyn abee carruurtiisa gooni waayo oo isku abaanahay aniga oween hooyadeena sidoo kale caruurteeda aniguba oween kala hooyana yani kala aabana waana marka aniga waxaan iska leenahay maalis joog wax barto waayahay wax beega ma halaysno laakiin walaalahay inay wax bartaan noloshooda maareeyaan wax qabsadaan arabay dowladankina waa iska ogtahay oo meel kasta wax barasho kasta waa lacag marka daanin iska leenahay aniguba maanta hooyo aabuwe saas ay u kalaftay in noloshoodii aan maareeyo waa liste wax bartaan liste nolosha ka bedelaan ee dad nolosha ka dhacay balood bartayso noqonin waxa uu jeedkiisu ahaay in uu gaaro Yurub oo uu islahay iyada ayaad ka helaysa nolol balse inta uu sa gaarin halkii uu rabay waxa dhex ku qabsaday magafaha Liibiya waxana bulshada Soomaaliyeed iyo qoyska Mahad oo aan xukayn mar qura soo gaaray muqaal fariin ah oo doktorku uu ku dalbanayo in laga bixiyo lacag dhan 15,000 oo naftiisa badbaado u ah waxa intaasii kadib ka damqaday dadkii iyo ehelkii uu soo garabiday iyagoo umaad ka bixiyay lacagtii dalkana dib ugu soo celiyay maanta xaalada Liibiya kala kulmay xaalad aad u xunayd nin iska xor oo maaliska joogo taleefanka iska wato mashruuca uu aaday mashruuca ka baxay in lacag kula heeno ayaan iska ahay sharaf dadkii ku dhaxlaa laakiin magaxa ka tidi sharaf ma jirto taleefanka waa laga qaadaa suurarka waa laga siibaa fanaanad iyo buumbisa ayaa ku dhex joogaysa meesha xorid ma lahan liibiyanka habeen kasto qamrays ka soo xabaan waa iska dilaa mana bili aadab inaad tahay diiwaanka ma uu ku jirna markaas marka uu lacagta unbaa u danay wallaahi waxay ugu darnay waxay ugu darnay ahayd meeshaas gacantaas ay ugu darnayd mujada halkaas ilaa halkaas nida ayaa ugu darnayd wallaahi oo maalinkii ay ugu dhacday ama tag laba beri ama tagay markaas bay ugu darnayd oo xataa la wax cuntaa lama sii karo maalinkaas maalin iga darnaa ma jir aan soo maray qof kasta oo soomaali muwaadin soomaaliyeed ah $15,000 waa laga qaadaa haddii Liibiya soo galo Itoobiyaanka ayaa naga lacag yar oo 8,000 laga qaadaa sababtu waxay tahay Suudaaniiska 3,000 laga qaadaa igarin sababtu qofka soomaaliga marka meel ku xirtid oo jira $20,000 bixi xurudada ku siinaa qof soomaaliga oo ungul yahay inuu laadka lacagta baasho xurudu ku jecel yahay laakiin Itoobiyaanka iyo Suudaaniiska waxas ma kala jecelo si lagu soo gudbay walaa aad u weyn Soomaali oo dhan dhaqaatiir saaxiibadey ehelkeygii waan yaa kala shay xildhibaanadeedii matalay qof walba walaahi dhalinyarada ayuu uga digay in ay tahriibaan waxana uu xusay in maanta rajo kale oo fiican uu ka leeyahay dalkiisa hooyo soona arkay dhib badan uu leeyahay tahriibka walaahi maashis ilfaatan kala soo kulmay experience badan aan ka qaaday iyo waxaan ka qaaday dhalinyarada badan dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo qarku saaxiibade qarku isku faacanahay dhalinyar aslanahay wax maanta wax ugu faa'iideyn kara waay oo aniga aan soo arko qofna ugu sheekeynin bari oo aniga aan soo arkay lugu ku tagay soo arkay xaaladda ka jirta soo fiiriyay
واي حرجنا أنا نيو كرسونا دونا يكون عندنا لا هذا هنكا الله وحوي هنا أودن كي شلا نجوا ما تنجوا عن شقاء بور أودن كسم استين شلا أودك أجوا واحد فرينا أو درسنا سمتشتاي ولا هيدي واحد فرينا ما أنت أنا درسنا واحد درسنا وحتاي إن نش الله يراه وشلا أودن كيش عقبرتي ومجالنا اللي يقينا هاي إن جانسكي أودن كي إسك حال ديس وحقيلي واي ما أنت حرجينا قف كسو هاي دلوجو وضدك يمتلئوه هران إيو صومالي كلا يمدحيني هيك شرفت بدن إيو سير هي على عفمتك إيه دماء ولا هاي ده هدن دولد سكو دوفن وفكس وفكس وحوي قفكر إنه يقبتو محدين عرضو في صومالي كابل تي في مقدشو وافي وابليكيشن عسري واسيفة تطوغة معمولان كرتو أديك دمالي ديد سيدة سهل سهل إي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بانقيقة إي أديك إسكارسين توكو سهلة يا إن الصومالي قيمة جبنكو سوع كرتو وافي وحدكو استعمالي كرتا قدها دالكا يدافها الدوني دا كالسو ديك بلاي ستور أما بي ستور وافي يسكو حريها غرب جوكتا يا غران جوكتا انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة